waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان تيم بضا وضيال ملكستو آجوك تانا كنا سو دوا دا هوركا تي فيغا سومالي چانال انيقو اه ميمون عبدالرسا خليفة يا نيروبي دين كلا سو هدليا وركا مدا حديسي وكيل كاقار كاه يقرا مدا ميدوبي وقابل سانا لماها سومالي يا نيكولاسكي يا كاه اللي حريقا هوريا چامع يوسف چامع دبراني وحونا وقو باقاي حكومة دبونتولان انيسي دايان وريها سي siyaasiinta iyo wariba xilibanada Puntland ayaa ka hadlay xurriyadda hadalka Puntland ee xilligan iyadoo maalintii lixaad uu xabsiga weyn ee garowa ku xiran yahay wariye jaamac dabaraani oo ka tirsan wariyeyaasha ka howlgala Puntland wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir weyn qaran oo looga hadlayo horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed iyadoo maalintii lixaad uu jaamac dabaraani oo ka mid ah wariyeyaasha Soomaaliyeed ku xiran yahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Dr. Cabdinuur Ismaaciil Cashuur oo ka mid ah saxafiyiinta Puntland ayaa xukuumadda Puntland ugu baaqay inay xorriyadiisa dib ugu soo ceshaan wariye jaamac Yuusuf jaamac dabaraani oo si sharci darro ah ugu xiran xabsiga weyn ee magaalada Garoowe. saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyaguna si adag u cambaareeyay xariga wariye jaamac Yuusuf jaamac dabaraani kulan ballaaran oo looga hadlayo sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada la filayo 2016 inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta laga maamulo Soomaaliya xogayaha saxaafadda xisbiga wadani Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeeray Suldaan Xiiray ee ahaa in madax dhaqameedka Soomaaliland ay ka qayb qaataan wadahadalka Soomaaliya iyo weliba Soomaaliland wasaaradda hubka dhigista dhaqan celinta iyo tababarida maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar u soo xirtay 300 oo askari wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn daawadayaal Turkiga oo soo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga marka hore si qadaro adeega bulshada isu soo noqod wanaagsan daawadayaal warkii oo faahfaahsan wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa Puntland ugu baaqay inay xorriyadiisa siiyaan wariye jaamac Yuusuf jaamac dabaraani oo maalintii lixaad ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garoowe warbixina muurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed wakiilka gaarka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo la filayo dhawaan inuu baneeyo xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu maamulka Puntland ugu baaqay inay sii daayaan wariye jaamac dabaraani oo ka tirsan wariyaasha telefishinka Somali Channel oo maalintii lixaad ku xiran magaalada Garoowe xarunta maamulkaasi Nicholas Kay ayaa baaqan ka jeediyay shir looga hadlayo saxaafadda oo ka furmay magaalada Muqdisho waxana uu sheegay danjirka in loo baahan yahay in la xushmeeyo dastuurka Soomaaliya oo qaraya xorriyadda saxaafadda wakiilka gaarka qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya ayaa hadal uu ka jeediyay shirka ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in looga baahan yahay in saxafiyiintu ay ilaaliyaan shuruucda saxaafadda And I add my voice to the voice of the Secretary General of the Union of Somali Journalists and his expression of concern
about the arrest of a Puntland colleague, Jamar Dabarani. وحان هذا كبيرينيا هذا الكي عصري وسوجيني حويها جود أوركا سفينة صومالية وكموجي حركة لوجيستي صاحب سفينة صومالية كمدة بنتران الوحري جامعة دبران شركة أيها وحاو فرمي قيبها كالدبن مامور قبلاتيضا يا صحفيين تا مقدشو محمد موسى محمد صومالي شانل مقدشو سياسيين تاي حلبان دا بنتولانا يا ولعكم وشي حريات دا هذا الكا بنتولانا يضو مالين تي لحاجة مع دبراني وسي شرع درا وقحران يهي حبس غوين مقالة دا قروي واربحين مورتا سكو سافسان قروي وحانوغا صدري وريها يقا سعيد أحمد صونا madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu tartamay xilka ugu sarreeya ee dalka waxa uu ballan qaaday inuu dhowri doono xurriyadda hadalka qof kastana uu heli doono xuquuqdiisa dastuuriga madaxweyna Gaas ayaa xilligaasi ku nuxnuxsaday in dadku ay sheegi karaan dhaliisha dawladda ay u hayaan taas oo uu tilmaamay inay u madax bannaan yihiin fikirkooda hadii wax laga sheego in qabiil wax laga sheegayo hadii laga sheego in qoys wax laga sheegayo no hata public figure baa tahay dhaliisha waa lagu soo jeedinayaa ان كونسرفاتيف كريتيزم وحويان ان يعني ايدين كدسن الشرعي يشرتان وين قادته انو طبعا قف بوتلان سيتيزن ما دعيسو ان لو خيرو فكركيسا سياسيغا يا فكركيسا شخصيغا مد ما بلان قادين لو خيرينين ان لو خيلينين انس دادكو اييشان بلاتفورم دبا او اي فكركود كو غدبيان hadalkaasi oo madaxweyne Gaas uu sheegay sanadkii 2014kii ayaa markii uu qabtay talada dalka waxa ay soo taray dadka loo xirxirayo dhaliisha dawladda iyo sidoo kale warbaahinta oo la kulmaysa xarig iyo cagajugleyn dhacdadii ugu dambeysay ayaa noqotay xariga sharci darrada ee xabsiga dhexe maalinkii lixaad uu ugu jiray wariye jaamac dawraani oo ka tirsan TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel waxana xarigaasi cambaareeyay siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ururada caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo markii ay maqleen ku sifeeyay xarigaasi inuu yahay mid sharciga baal marsan ninka waa la xiray waxaanan aaminsanahay in qaabka lagu xiray uu yahay qaab aan sharciga waafaqsanayn waxaan akhrin doonaa qodobada khuseeya dastuurkeennu waa dastuur aad iyo aad u qiimo badan qodobka 17-aad ilaa qodobka 33-aad waxay ka hadlayaan xuquuqda ay dadku leeyihiin tan shakhsiga tan xisbiyada tan caafimaadka tan waxbarashada marka qodobadaas ay quseeya qodobka 2-aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa sareynta sharciga faqrada 1-aad waxay leedahay sharciga ayaa ka sareeya qof kasta waxa ka sareeya waa sharciga dhammaan hay'adaha dawladda iyo dadweynuhuba waxay u hoggaansamayaan sharciga oo dadweynaha iyo dawladda intaba waxa laga rabaa inay sharcigaas ilaaliso qodobka 14-aad ee dastuurka wuxuu cabirayaa xorriyadda fikirka inuu qofku aragti yeelan karo inuu u gudbin karo qaab kasta oo loo gudbin karo faqrada 1-aad waxay leedahay qof kasta xor ayuu u yahay fikirkiisa waana soo bandhigi karaa faafreeb hor u dhacihii waa reeban yahay lama ogola qofka aragtidiisa in la yiraahdo intaadan gudbin aniga ay soo maray oo faafreeb lagu sameeyo qodobka 22-aad ee dastuurka Puntland wuxuu ka hadlayaa xaqa saxaafadu ay leedahay faqrada 1-aad waxay leedahay saxaafadda iyo warbaahinta xorta ahi waa ay ka madax bannaan yihiin faragelin dawladeed waa la madax banneeyey si shacabkii uu u helo xog saxa waxayna u hoggaansamayaan sharciga oo keliya sidii dowlad militariga ama taris dictator oo saxaafadii iyo xorriyadda qowlkii dhammaan hortaagan oo iyagu sida ay la tahay rabaan inay dalkan ku maamulaan iyadoo sharci iyo qawaaniin u yaala iyo dastuur uu jiro dowladda Puntland ayaan daradii ugu weyneyd oo waayaha tan socotay waxa ay sida loola dhaqmahayo bahda saxaafadda ee Puntland dhammaantood dawladdu ma cadayn dambiga ay u haystaan jaamac dabaraani waxayse sheegeen
inay codsadeen in meesha lagu hayo inta cadeymaha la xiriiray eediisa la soo baarayo. Wasiirka warfaafinta Puntland oo wax laga weydiiyey dambiga uu galay Jaamac Dabaraani ayaa weerar afka ku qaaday maxbuuska, iyadoo horeyna lagu eedeenayay inuu wasiirku ka dambeeyo xarigiisa. Jaamac, aan ku sheego, maahmaa Soomaaliyeed baa waxay daataa dasha waraabuhu. Dasha waraabaha si fiican ii noqdo. Dasha waraabuhu hadday dal Islaameed tahay weylahay la baaqi lahayd. Jaamac ilaa iyo dowladdii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud ee madaxweynaha uu ka ahaa. Ilaa iyo maanta ee waxaa ka muuqata daaladac siyaasadeed, daaladac saxafi baa ka muuqda. Waa shaqsi aan u biflayn runtii markaan u arayno iska hebin, idinkiina wariyaashaabaana markhaati ka noqon doona warasiyihiisa markaa daawataan. Saciid Soona, Somali Journal, Garowe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daafuray shir weyne qaran oo looga hadlayo horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed, iyadoo saxafiyiinta ka hawlgala Puntland ay ku shaqeeyaan marxalad adag isla markaasina xukuumadda ku xadgudubto xorriyadda hadalka saxaafadda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Shirweynahani qaran ee lagu magacdaray shirka iskaashiga wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, ururada u ololeeya saxaafadda, madaxa bannaan wadamada taageera warbaahinta Soomaaliya, wariyaal ka kala yimid gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada dhexe, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa xaadir ku ahaa madasha shirweynahaasi uu ku qabsoomay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shirkaasi daahfuray: ujeeddada shirka haddaan soo koobo, number one waxa weeye inaanu annaga dowlad ahaan iyo dowladda laamaheed usu helno fursad aanu ku tashanno qorshe qaranna ku samaysan. Number two, ajadihiisa labaad waxa weeye dowladda iyo warbaahinta xorta ah ee Soomaaliya inay fursad usu helaan oo wada fadhiistaan oo ka tashadaan sidii ay u samaysan lahaayeen nidaam ay ku wada shaqeeyaan oo wanaagsan, nidaam ay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku gaarsiiyaan fariimo saxa. Wasiirada warfaafinta maamulada Galmudug State, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si isku mid ah hoosta ugu xariiqay in ay si weyn u soo dhaweynayaan midaynta warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda warfaafinta. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho. Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si aad ugu cambaareeyay xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala Puntland, gaar ahaan TV-gan Somali Channel. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar. Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta waxay si aad ugu cambaareeyeen xariga sharci darrada ee lagula kacay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-gan Somali Channel xaruntiisa Garoowe oo muddooyinkii u dambeeyay ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxayna saxafiyiintan ka howlgala gobolka Togdheer ugu baaqeen dowladda Puntland in si degdeg ah wariyahan xorriyadiisa loogu soo celiyo. Aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay bahda saxafiyiinta Somaliland, bahda saxafiyiinta gobolka Togdheer, ana afkooda ku hadlaya. Waxaan cambaareynaynaa oo runtii ka soo ka xunnahay xadhigga loo geystay Jaamac Dabaraani, mana u dulqaadanayno tacdiyada loo geysanayo bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Marka si degdeg ah waa inay Puntland u sii daysaa wariyahaasi ay xidhay. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Ibraahim, wasiirka warfaafinta Puntland. Soo cadde, waxaan leeyahay hadalkii adiga kaa soo baxay ayuu baahiyey Jaamac Dabaraani. Mu baahin propagandana kamu samayn, xaqiiqadana inaad ku xidhama. Magacaygu yahay Maxamed Siciid Gaxnuug. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xarigii lagula kacay Jaamac Dabaraani oo ah wariyihii Somali Channel. Waxaa leenahay maamulka Puntland iyo wasiirka warfaafinta ee soo cadday arrimahaad ku dhaqaaqayso inta badan waa inaad ka fiirsataa. Haddii kale waxay ku keeni doontaa waji xumo, sababtoo ah adigu hore waxaad uga mid ahaan jirtay nin suxufiya ayaad ahay. Suxufinimadaada waxay ku tustay in raggii saaxiibada ee waqtiga kula shaqeyn jiray in maanta aad shirqoosho oo aad damino noocaasa kula kacdo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland iyo guud ahaanba madaxweynaha jamhuuriyaddaasi Puntland in ay sii daayaan ninkaasi xidhan. Anigoo magacaygu yahay Khadir Cabdirasaaq Saleebaan, kana mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, waxaan aad uga xumahay islamarkaana si aad ugu cambaareynaya xadhigga lagula kacay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala
maamulka Puntland isla markaana ka tirsan TV-ga Somali Channel waxa leeyahay maamulka Puntland iyo wasiirka warfaafinta ee maamulkaasiba is sida ugu dhaqsaha badan ay u soo deeyeen wariyahaasi si aad iyo aad iyo aan baareeyaa xariga wariya Jaamac Dabraani wariya TV-ga caalamiga Somali Channel uga soo wariyay magaalada Garoow waxa xukuumadda Puntland gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee dawladdaas maamul goboleedka Puntland ku baaqayaa in wariyahaasi sida ugu dhaqsaha badan fariintiisa ugu soo celiyaan aniga magacaygu yahay Xabiib Ciiga Xasan kana mid ah saxafiyiinta ka hawlgala gobolka Togdheer waxaan si adag u cambaareynaynaa oo aan aad uga soo horjeednaa xariga lagu la kacay wariye Jaamac Dabraani oo maalmihii u dambeeyay ku xiran magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaan ugu baaqaynaa dawladda Puntland gaar ahaan wasaaradda warfaafinta inay arintaasi ay ka noqoto hadaan nahay wariyasha ka hawlgala gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaaliland si weyn baan u cambaareynaynaa waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Cabdiweli Gaas inay soo deeyso wariyaha xiran Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay wariyahaasi si degdeg ah u soo daayaan waxaan aad iyo aad uga xunnahay xaliga ee kula kacay wariyahaasi waxaan ugu baaqaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu xariyadiisi u soo celiyo wariyahaasi waxaan ugu baaqaynaa cid kasto ay qusayso ama maamulka Puntland ama ururka saxafiyiinta in wariyaha xurriyadiisa loo soo celiyo xadiga lagu la kacay wariye Jaamac Dabraani ayaa ka dambeeyay kadib markii uu wariyuhu qaadacay warqad sharci darro ah oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland soo cad oo shaqada kaga joojinayo wariye Jaamac Dabraani Jaamac Saleeban Cumar TV-ga caalamiga Somali Channel magaalada Burco wasaaradda hubka dhigista dhaqan celinta iyo tababarida Maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa 300 oo askari u soo xirtay tababar u socday warbixina muurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bishaar Xasan Maxamed wasiirka wasaaradda hubka dhigista dhagan celinta iyo tababarida maleeshiyaadka mudane Xasan Xuseen Eelay iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed Ibrahim Macalin Kutuba ayaa tababar ugu soo xiray degmada Tiyaglo ee gobolka Bakool ciidamo muddo ku siman 3 bil tababar ugu socday halkaasi ciidamadan oo ah dufcadii ugu horeysay daraawishta maamulka Koonfur Galbeed tababar loogu soo xiro degmada Tiyaglo ee gobolka Bakool ayaa waxaa la gaarsiiyay dareys iyo hubkii ay ku howlgali lahaayeen iyagoona mas'uuliyiinta hortooda ku soo bandhigay gaadi ka ciyaar ay sameynayeen ugu horeyn taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibrahim Macalin Kutuba ayaa goobta ciidamadan tababarka loogu xirayay ka hadlay wuxuuna sheegay ahmiyadda ay leedahay in degmada Tiyaglo loo tababaro ciidamo daraawish ah wax kasta lagu dadaalo saasi u wanaagsanaanayaan wax kasta lagu dadaalo saasi u wanaagsanaanayaan waxaan maskaxdan waxay ka soo maaxatay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiiradiisa ayaa dadaalkan ay galeen Ilaahay mahadiis maanta halkan inaa quruxdan iyo sidaan markaan imaanayna hadayo iyo hadda isku ma kidin waxa way aad iyo aad ayaad qurxantihiin marka waxa la rabaa nabadgelyada iyo la yahay nabadgelyada inaad gacanta ku soo qabataan rabaa saas u qabataan Tiyaglo iyo aagisa degmada Tiyaglo iyo aageeda nabadgelyadu waa say waa in la ilaalo say ya waxa la ii sheegay rag ayuu qori haysan hadda shabaab hub iyo adduun iyo baabuur ka soo furtay marka hadda qori la siiyo hadda bebeyal iyo adduunna soo furataan rajaynaa soo furteen Xasan Xuseen Eelay wasiirka hubka dhigista dhagan celinta iyo tababarida maleeshiyaadka oo tababarka soo xiray ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ammaanka isagoona sheegay in la abaalmarin doono haddii ay ka soo baxaan shaqadii loo igmaday geek araga haytaan sinkoyni -sinka koyni inay tababarkii la hasiinhiru ciidamadii gabi ahaanba ka sugnay degmada Tiyaglow tababar in la hambiro ciidamadu magaajo may leeray ciidamada daraawishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya leere geekka ku bilaa waliyatiin askarti daraawishta ee degmada Tiyaglow ee Koonfur Galbeed Soomaaliya etiin may ilaahay maadiisa kaliya may siin ku reeytay askar tababar la hanjiraw degmooyinka Koonfur Galbeed dhan tababarku ku dareer may siin ku reeytay degmada Baydhabo siin ku reeytay tababarka la hanjiri may kala siin sheegay degmooyinka gasa dheera Birdaala Buuraha Kaba Diinsoor Xudur Weejid Tiyaglow may falaana siyaadkaas degma yaa ciidamada diyaarka yihiina mar dhow la qabay doon siyaadkaas degma dawladda may ballan qaadahaytee in tartan bilaawdo sidii hore ma jarto reer Xudur Xudura ka shaqeeyaan reer Tiyaglowna Tiyaglow ka shaqeeyaan reer Buurna Buura ka shaqeeyaan may fadaana in tartan bilaawda
adawga tartanka lankii qaada insha Allahu ta'ala abaal marin liin hel maamudoonna biyaas dawladdu hoob ilaahay er ciidamadan kamid noqonaya daraawishta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan xasilinta amniga iyo la shaqeynta hay'adaha kale ee dhanka nabadgelyada qaabilsan si looga hortago wax kasta oo qalqal ku abuuri kara amniga koonfur galbeed bishaar xasan maxamed Somali Channel TV baydabo aqoonis weedar si looga hadlayay koortaga dhibaatooyinka dubarka iyo waliba joojinta gudniinka fircooniga ah ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka وربحين أمورتاس كوسابسون وحانو صدري وريها يجا منصر محمد عبدي. ضد علميات كان أو إكاقب جليين أملسوين كأفر دجما أو كترسن جبل كان أي واحد لوجها اللي يصير مهم أطها إن لوجو جي جدنين كدمركا مع دام أي كلا كلمان دباتوين درن أو أي جوهر يسحلق للمضة. واتن مت كمدة أقون بهياشة وبركن أو كهل ليس سيدا دمركو ودب درن وجوها يو جدنين كجارهان كم فرعونجا. هانا لغو فرع ضيقة دب أنتي نكلي بالشدة ما هن. هايدنا يكو هولها عن قبلنا وكلا قبتنا موذا جاري كريان انت موذا جاري كريان برنامج كان اذنك مركا سنبل باتهين لوقع طيين برنامج كان الاغيسية مركا انت انقو انا دين سو قارسين لا تنقف بيها هاين انت ايو انك بدني لابا تبارك يستح تبارك دين السوق زبين اذنك على انك ربان ان شاء الله ومسؤولية دين سارن اذن مهي نكو فلسان انت اذن دمان انت بوبسيسان وماشي اذا وحلا جاري كريان ما تشرتو aadna wacyi gelisan bulshada inta aad ka gaari kartaan inta dariskaaga inta qaraabadaad inta ahladaada qaar kamida ka qabgalyaashii tababarkaasi oo iyana la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay dareenka xanuunka leh ee ay dumarku ku qabaan gudniinka maadada sariibisku kooyawna infection ka sheene wal gurdili leesheene wal oonayto eragdeeda dhabarka ku dhuriyaasheene umulsabiyaanta sheene ramreebka sheene wala kullun tuutum inno ad ka soo staas jiroon ad lamadiyos kugoyte wala qogol sing leeteegneegum ma ah hadaba ka fiiriya gabdhii dhalan gabdhii sing la dhaladeen en kunniinku wuxuu ku fiican yahay horta bil haqiiqo gabdhaha dib weeyn u geysaarto hadii waxas laga tago jahilnimada oo jahil waqti hore jahilnimada laga soo kaco waqtiga hada jira dib weeyn u geysana gabadha cudur badan oo waxa saameynaya ku fungoran iida ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka dhinaca arimaha bulshada ee degmada Hodan ayaa kula dardaarmay faa'iideystayaasha u badnaa umulis raqameedka inay ka waantoobaan gudniinka dumarka ee aan wanaag u lahayn maadaama dadkii professionalka barnaamijka isku jira atiin inaad ma aragtay bulshada dhibaatooyinka uu leeyahay wacyi gelinta marka qaadatan kadib adinkana intay karaankeena aad umada ma aragtay aad gaarsiin kartaa inaad si gaarsiisan adinkana aadan aqbalin in qof gabadh Soomaali ah ma aragtay qof muslim ah oo la dhibaateenayo laana wax dhibaate ah way maanta qof la dhibaateenay in ma aragtay aadan ka noqonin ma aragtay qofku sababka aha runtii waxaan rajaynaa insha Allah ina aad in badan kala faa'iideysan doono Munasir Maxamed Cabdi Television ka Somali Channel magaalada Muqdisho xogayaa saxaafadda xisbiga wadani Booba Yusuf Ducaale ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeeray Sultan Xiire ee ahaa in madax dhaqameedyada Soomaaliland ay ka qayb galaan wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ee ka furmaya Turkiga wuxuuna xukuumadda Soomaaliland ku adkeeyay inaysan baalmarin sharciga warbixina muurtaas ku saabsan waxa noo soo diray wariyahayaga Cabdi Fitaax Xareed Booba Yusuf Ducaale xogayaa saxaafadda xisbiga mucaaradka ee wadani oo shir jiraayd ku qabtay xafiiska xisbiga magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeeray Sultan Xiire oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliland isla markaasina ku saabsanaa inay madax dhaqameedka Soomaaliland ay ka qayb galayaan shirka wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee la filayay inay ka furmaan dalka Turkiga waxaanu sidoo kale xogayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade iyo mas'uuliyiinta dawladda oo ku adkeeyay inay ixtiraamaan kula dhaqmaan xeerarka iyo dastuurka Soomaaliland waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatani hadalhaynta maalmahaana waxay ugu badan tahay nimeeri madax dhaqameed baan nahay waxaanu ka qayb galeynaa shirka Turkiga bilamaara ninka la yiraahdo Sultan Xiire 3 May 2014kii baa konton oday inta laga soo dejiyay airport-ka ku dhale jigjigeeyay lagu taxay oo wasiiradu ka hortageen ayaa madaxtooyada inta la keenay Sultan Xiire iyo odayaasha dhaqankana loo yeeray tabeedna sida marka riwaayada la dhigay inta riwaayada dhabahan loo dhigin proofada loo daawado oo kale ayaa kulanka Istanbul sidoo u dhacay ayaa la doonayay in madaxtooyada inaga la inooga dhigo proofada iyo dhacaysa xeer baa yaala labada gol ay baaskareeyeen midna waa 2003 midna waa 2012 labadii xeerba waa kuwaas
cid aliyada idii u tagta nimanka reer Soomaaliya wala dawlad wala NGO wala aaqil wala suugaanyahan wala fanaan khiyaam qaran inta kuma koobnayn gaariga qaada markabka qaada dayurada qaada waa warasba qoran marleena wana cadaalkii noo soo joogsanaya oo oranaya dawladda turkigu meel bay kaga dhacday Soomaaliya meel bay qaranimada kaga dhacday marna xiriir ay halkan noo soo joogsanayo inay sandulle afgoos baan ku tagaynaayo faisal iyo erre iyo inta xisbiyada xukuntaana way ugu daba faylaysaa waxa weeye dawladda Soomaaliland iyada la aanbatay ixtiraafkii qadiyadii Soomaaliland iyada Turkiga la tagtay hadii dhuxdhuxi jirto iyada wada iyada salaadiinta qaarkood iyo uqaasha iyada diranaysa waa arin la isloogiin muxuu walaalayaa inaan waran cadeey go'aankana yaala waa khiyaamo qaran qofkii ku kacaaba taala waa tan way qoran tahay baarlamaanka baaskareeyay madaxweynihii baa ka maarin waayay baarlamaanka u fasaxo sidee buu ina waran cadeeyntu makfoon soo qaateen oo u yiraahdo waxaan u digeynaa siduu ugu digaa hadii la ixtiraamo ah xeerarka dalka u yaala isaguna ma ahaanay wasiir sharciyad kale oo soconaysaana ma jirto waxaan ku boorineynaa madaxweynaha iyo inta uu adeegsay hoos joogta ee dantu baday ee aan wax qalada sheegi karin saameysha iyo xajistaan waxaan leenahay shuruucda dalka hal ixtiraamo cabdifataax xasan xuseen cabdifataax xarad telefishka caalamiga soomaali channel hargeysa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar shaqo u jooga magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Juba ayaa maanta booqday xeryaha ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka ah ee ku yaala magaalada Kismaayo. Warbixin amurtaasi ku saabsan Kismaayo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed. Sarayagaas Maxamed Aadan Axmed taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga magaalada Kismaayo ayaa maanta kormeeray xeryaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, waxaana taliyaha kormeerkiisa ku heliya saraakiisha ciidamada SNA ee Jubbaland. Kormeerka kadib ayaa sarayagaas Maxamed Aadan Axmed taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu warbaahinta ugu waramay ujeedada safarkiisa magaalada Kismaayo. Shalay oo bishu ahayd saddex iyo labaatan ayaa waxaan booqasho kuumi qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taala maamul goboleedka Jubbaland magaalo madaxdiisa Kismaayo. Waxaan u iibi in aan ciidamada halka ku sugan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Jubbaland ay gaar u leedahay, kuwa Amison hawsha ka dhexaysa ay ku wada jiraan, inaanu u kuurgallo oo fiirinno oo wax allaala wixii baahidooda iyo wada shaqayntooda aanu fiirinno, xoogaal u noqonno nolosha ay ku nool yihiin iyo waxqabadkooda labadaba. Mana aha gobolkan iyo qaybtantii qura oo aan hadda u socday, waxaa safarkani wuxuu hordhac u yahay qaybaha kalena waa mari doonaa insha allah biidnillaahi alkariim. Qaybta 60aad 20aad oo gobollada dhexe ah 54aad oo Puntland waa magacyadii qaybaha iyaga xoogga dalka Soomaaliyeed u lahaa. Maadaama aan xilka ku cusbahay oo muddo yaro kooban joogay, muddadii hore taliska iyo ciidamada agagaarka degan baan u kuurgalay. Kabacdi waxay waajibku u yahay ciidamada kale ee degaamada kala gedisan ee dalka ku nool oo gobollada dalka ku baahsan inaan iyana u tagno oo soo aragno nooc kasta yihiinba xaaladda ay ku sugan yihiin. In tilmaamo laga bixiyo qaabka wada shaqaynta iyo qaabka wada hawlgalka iyo qaabka maamulku yahay inaan u sheegno meelihii aan saaka ku maray ilaa shalay waa la socotiin haddaan biidiyaatiin. Waxaan rajaynayaa maantoo dhanna waynu wada soconnay, haddeerna waa sii wada soconaynaa iyadoo tifof jiran idinka idii taalla. Amison maxaad ku hadashay? Amison waxaanu ka wada hadalnay waajibka naga dhexeeya sidii aan u wada gudan lahayn baanu ka wada hadalnay. Dhanka mushaaraadka waran? Dhanka mushaaraadka si fiican bay u socdaan. Dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed labadii bilood ay u dambaysay, bishii hadda tagtay iyo bisha hadda oo la bilaabayo, si fiican bay u socotaa mushaaraadku. Raalli baanuna ka nahay dhammaan ciddii naga taageertana mahadnaq baan u jeedinayaa dowladda kaalintay kaga aadan tahay iyo dowladaha kale ee naga kaalmeeya
labada wasi wada jira oo siman bay u socdaan rallyna waa kanahay waxaan rajaynaynaa inay sidaa ku socoto Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo Isimada gobolada Sool Sanaag iyo Cayno oo shir u socday muddo maalmo ah oo soo gabagabowey maanta ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadaasi deganay midoobaan isla markaana ay ka wada shaqeeyaan horumarkooda wariyahayaga Cali Dakhtar ayaa warbixin amurtaas ku saabsan noo soo diray Isimada gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo muddooyinkii ugu dambeeyay shir uga socday deegaano koonfur kaga beegan gobolka Sool ayaa haatan shirkoodi waxay ka soo saareen go'aamo sidoo kale waxay fureen guud u diraan shacabweynaha ku dhaqan goboladaasi Sool Sanaag iyo Cayn weeyaan inay iyagu ay midoobaan iska saaraan khilaafaadka waxaana isimadu ay sheegeen in khilaaf ku dhex jiray golaha sare ee dhaqanka meesha uu ka baxay isla markaana haatan ay midoobeen waxaana go'aamadaasi saxaafadda u akhriyay garaad mashqalo kamid ah isimada gobolada Sool Sanaag iyo Cayn بسم الله الرحمن الرحيم كعدي اي خصيص ميلوه ده وجيدو مدين ايو طلين شير ودا تشي اه او اي اسوغو يمادين اسي مدر دول بحانتي تاريخ دو مركي اي اهيد طبانكي بشي كو ايو طبناد لباكون يشان ايو طبانكا إلاكو ايو لباتانكي بشي كو ايو طبناد لباكون يشان ايو طبانكا كونا صاب سنا كونا صاب سنا اين قومي يد دول بحانتي كمي دوبان مروقة مسكحضة إيا مالكبا سي لوگارو دانها أيلي يهين سيدا سيدراديد مركي اسمادو أركين باهيدا لوقابو ودا تاشي إيا مدنمو مركي تحقليين دروفها أدك إلا بجرو مركي أركين إن ماانت لوباهن يهي حلوارا أو لغو مديسن يهي هدبا وحي اسمادو اسلقرتين كونا هشيين qodobadan hoos ku qoran number 1 ama number 2 waxay isimadu ka heshiyeen wixii khilaaf ah ee dhexdooda ka jiray guud ahaan iyo gaar ahaanba number 2 sidoo kale waxay beelweynta dhulbahanta ugu baaqayaan in ay u midoobaan maslaxada umadooda gudaha iyo dibadda number 3 in wixii khilaafaad ah ee beelaha u dhaxeeya lagu xaliyo wada hadal iyo heshiis taam ah نمبر شان وحان عمباريننا ديلكا باراكيينتا عبورينتا حريتكا قادكا مامولكا سومالي لان كو هايان ديگان ندا يدا اي حق درهادا كو هايستان وحان نوكاليو وشيغنا ان اي كالابحان عيدا مدودا سنة بدقليو اه نمبر شان وحان عالم وحان غارسيننا عالمكا ان اي اندوهو دا كسو اركان هرومر لاانتا كجرتا ديگان نداس إن أحمد برشدة وحي لوقون ديينا أنا وحبك سوغارين وبالله التوفيق وعنو كانوا استقراني ما ملكا سوماي لان إنو كبه هدو الخيارة إنو الخيارة سكربحو حقنا وماذا حقنا ومالها لما نصعونه مانا أنو يقولين ما ملو إسكا تشايرا هدو الكويقة يوي إنو الخيارة نوغا بحان وأنو عالم كوشيغينا هداي ديلان وحي كدعا ama suuba odiga oo ka yimaada ana ka hortir chogayaga qaba kaasoo waxa saasta kan kale wixii mas'uulada wadan loo arko waanu ogol lahay dadkan waa ugu baaqayna waa ugu talayna waanu kala soo jeedeyna wala isla gartay fulbaanta shiro oo tashado oo shir buuxo loo dhayahay oo hadhow idina aan hor shirkan u kuma jirin loo qabto oo dhaxsade ilaahay baan u mahad celinayaa bulshadan halkan ku tashatayna iyaguna way mahadsan yihiin waxaan leenahay waxaan ku kabaynaa hadalka isimada iyo go'aamada hala midoobo hala toloobo hala isu tanaasulo gacmaha hala isqabsado wixii khalad iyo masiix khalad u shaqeynaya ama dadka isku diraya ama wax burburinayaana ilaahay ha kaga cabsadeen intaas aan ku soo koobaya aad iyo aad baad u mahadsantahay salaam aleykum waraxmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وهاد مغليسان اسمدا دول بهانته اني هشيين او مدوبين سدا سو كلا وحلا ربا شعب كدول بهانته انو هشييو او مدوبو وحا كلو لا ربا وخي خلاف اي مدوغا حمينيا يلا ان لا دمهيو اسمدا وحي ديار غروبين
إن أي طرحان بحيان ربانته وحي وحكل الشيء كان أيه. وحن ونحن مشي جيا جوان كاسو ورسمي يعني سمدي جوب تاس كوجي محارة. كل جود وحوي جوان كاسو وضقاتين. نين هلك كم وغدا إيه نما كم وغنبا. وحوي جوان كاسو وضقاتناي برشوين تا. dulbahantana inay go'aanka ku shaqeyso ayaan rajaynaynaa salaama aleykum sida garaad ku sheegay ayaan ku soo ururinay go'aamadii aan halka u fadhinay waxaan ka codsanayna ama u soo jeedinayna dadweynaha dulbahante meel kasta ee adduunka ka joogan inay nala qaataan oo midowga iyo heshiisinta iyo heshiisku isimada kaliya ma aha siyaasiin badan oo dhabarka isu jeediyay baa jira waxa jira maxaa la yiraahdaa meelo fara badan oo khilaaf baahsan oo beesha dhex galay oo awoodoodi iyo muruqoodi kala kaxeeyay ayaa jira waxaan codsan lahayn maadaama koofiyadii reerku ay sidaa u midoobeen oo gacmaha isu qabsadeen in meel walba laga midoobo qurbi dhammaantiina qaybo ka mid ah ismada ayaa haatan waxay ku sugan yihiin deegaanka dharkeen geeyo oo koonfur kaga beegan gobolkaasi sool وعلى عثمان فعل دكتور تلفيشك على ميجا عثمان لشانل ديغان كادر كين جايو kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer oo wareysi siiyay Soomaali Channel ayaa wax laga weydiiyay halka ay ku dambeeyeen baaqyada ay shacabka iyo maamulka gobolkaasi dirayeen ahaa in la dhiso buundada ama bridge-ka burco oo khatar ugu jirta inay dunto warbixina muurtaasi ku saabsan waxa noo soo diray wariyahayaga maxamed siciid gaaxnuug kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamed diiriya xay oo telefishinka caalamiga ee Soomaali Channel wax ka weydiiyay halka uu ku dambeeyay baaqyadii kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer iyo maamulka gobolkuba ay ku baaqeen ay ahaayeen xukuumadda talada haysa ay wax ka qabato bariishka weyn ee magaalada Burco oo khatar baan ugu jiray inuu dumo ayaa waxa uu kaga jawaabay adoon mahadsantiin marka hore salaamiya telefishinkan Soomaali Channel gobolka Togdheer nabadgelyadiisu aad iyo aad bay wanaagsan tahay halkan maalin hore sidaad ogeedeen babaada saxaafadu aanu waxaanu ka jeedinay baaq aanu ugu baaqayno in mid qana xukuumad ahaan in laga soo gaaro oo nolagu soo gurbado in labada bridge-ba kan oo kale ma labada bridge-ba in gurmadkii maalintan ku dhawaaqnay maalintii ka dambeysay ayaa xukuumadu timi oo wasiirkii hawlaha guud Mr. Cali Mare Xayimi asigoo wata jeneradiisii asigoo wata kaabayaasha waxa la wixii ma taqaan tasiilada ee lagu eegayo ama qiimeyn haato ama ha ahaato si wax looga qaban lahaa aanu baaq jeedina ba khamiis baahayd sabtidii buu noo yimi waa la qiimeeyey boqolkiiba sideetan waxaanu filaynaa imkayna bisha kowdeeda ay timaado halkan iyo ciddii wax ka qabanaysay jeneradaaba yimaadaan boqolkii labaatanna waxaa laga doonayaa dadweynaha reer Burco inay mataqaana bixiyaan marka inta aanu imika filayna wax weeyaan dadweynaha reer Burco ama ganacsatadooda ama mataqaana in cid kasto ka dhaxaysa bridge-da inay mataqaana u diyaar garoobaan boqolkiiba laatanka inagu soo aaday boqolkii sideetankii ee wasaaradda hawlaha guud ee xukuumadda ayaa qaadatay iyo hawsheedii macna naqshadeedii waa la dhameeyey si wax loogu qaban lahaa waa la qoray aad iyo aad baan ugu rajayn weynahay inay bisha koodeeda labadeeda noo bilaabato hawsha kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer ahna gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer maxamed diiriya xay ayaa intaasi ku daray waxa kale halka ka soo jeedinaya dhalinyarada hadii jeer ma taqaana bariyaha dambe wadooyinka istaagaysa ama qaadanaysa seefa ama qaadanaysa ma taqaana dariiqa goynta samaynaysa maalin dhowda afartan baa maxkamadda maslaxda lagu xukumay tuub ugu dulqaadan mayno halkan u deyn mayno waxa loo dirayaa jeelasha ka baxsan gobolka Togdheer haddii waalidkoodana waxaan leenahay ilaashadaan caruurtooda ha ku ogaadaan meel caruurtooda dowladda u soo baxaysa ee habeenkii dariiqada istaagaysa ee dadka dhacaysa ee moobalada dumar ka furanaysa meel ha ku ogaadaan maxamed siciid gaxnuug telefishinka caalamiga ee Soomaali Channel magaalada Burco warkii oo aad kala socoteen TV-ga Soomaali Channel daawadayaal waa naga intaas inta aan warka la mid ah ku kulmi doono aniga iyo intiga la qayb qaadatay warkuba waxaanu idin kaga tagaynaa nabaad diina iyo nolol kulanti.